saacadaha soo socda ee magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa la filaya siiba tendhada afisyoni ee muqdisho inay ka bilaabato dhaarinta xildhibaanada labada aqal, gaar ahaan kuwa dooran shahaadada xildhibaanadan dhowaan qaatay. xalay xogayaasha labada aqal ayaa xildhibaanada ku wargeliyay inay tagaan dugsiga tababarka ee jeneraal kaahiye si halkaasi looga qaado loona geeyo tendhada afisyoni oo lagu qabanayo dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka. in ka badan 200 oo isugu jira labada aqal ayaa shahaadada xildhibaannimo qaatay, kuwaasoo maanta dhaarintoodu ay bilaabanayso, waxaana jira xildhibaan aan welin qaadan shahaadada xildhibaannimo. xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah kuwa aan weli qaadan shahaadada xildhibaannimo, iyagoo ka gadoosan kuraas la hakiyay balse xalay guddiga doorashooyinka ay fasaxeen. waxaana la filayaa in maanta ay yimaadaan Muqdisho si ay u qaataan shahaadada xildhibaannimo, isla markaana ay uga qayb galaan dhaarinta xildhibaanada oo si rasmi ah maanta uga bilaabanaysa tendhada afisyoni ee Muqdisho. amniga guud ee tendhada afisyoni iyo amniga guud ee caasimadda ayaana maanta aada loo adkeeyey, waxaana ciidamada booliiska Soomaaliya ay xireen wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa tendhada afisyoni ee Muqdisho, halkaasoo si rasmi ah maanta uga bilaabanayso dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka. hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada, ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah, xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban, iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka. waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka hormuud ee ADSL Plus: guriga, xafiiska, ama xarunta shirkaddaada. isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.